بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دي لحانتين بداوني يال ميل والبندق داوني سان وحن هالكن دين كسو قد بين دونا برامج كحوق اوغال كاسي ومرتيكو يهي حلبان عبد عسيس ديريا داهر او كميدا حلبان كميدا ديغان دا دلك ازويدن برامج كوحن كفا قد دونا حلبان كا باقرو حلبان كا تاريخ نوليد كيسة يسيدو كلا وحيابه اسورقلي ينو كنقضي حلبان دلك ازي سويدن سيدو كلا وحن كوريسان دونا وحيابه وكسو كردين يبلشدا غورينتي برامج كوحن لسعسين دون تاني وشكري عبد عبد الله كسو دو حلبان برامج كا waad mahadsantahay magacaygu saad sheegtay waa Cabdicasiis Diiriya Daahir waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hilta gobolka Halland ee dalka Sweden hadii aan wax xogaa taariikh nololeedkayga dib ugu noqdo aniga waxaan ku dhashay magaalada Borama isbitaalka Borama halka maan ku barbaaray waxbarashada hoose dhexe ilaa jaamacadeed halka maan ku dhigtay labada kun iyo tobankii baan dalkii Sweden tagay halkaas oo aan ka bilaabay waxbarashada luqadda sababtoo ah dalkaasi waa dal lagaga hadlo dalkii luqadda Swedishka iyo waxbarashadii halkan aan kala tagay inaan ku dhameystirto oo aan galo jaamacad muddo kooban waxaan u shaqeeyay ka shaqeeyay arrimaha bulshada ee degmada iyo gobolkaba kadibna waxaan ka mid noqday oo fursad u helay inaan u shaqeeyo hay'ad ka shaqeysa dalka oo dhan oo caawisa dadka soo galootiga ama qaxootiga aadalka ku cusub halkaas waxaan isku baranay maayirka magaalada aan deganahay kaasoo igu dhiirigeliyay inaan ka mid noqdo xisbiga marka halkaas aan ka bilaabay siyaasadda Sweden 2013kii ilaa haddana xisbi ahaan iyo degmo ahaan iyo gobol ahaanba iyo dal ahaanba waxaan ka mid ahay siyaasiinta dalka Sweden heer degmo ilaa heer gobol waxaan ku noolahay isla magaaladaas aan deganahay Hiltebruk la ilaahdo waxaan mahadsantahay wareysigaaga waa tahay aad baad umaadsantahay xildhibaane kulli toolintaas waxay ahayd taariikh nololeedka xildhibaanka oo si aad u soo koobnay runtii waxaad ka mid noqotay xildhibaanada golaha deegaanka dalka Sweden gaar ahaan magaalada Hilta okay bal waxaad wax nooga sheegtaa sidii ay kuugu suurta gashay ama bulshadii halkaasi ku noolayd ee Soomaalida ahayd ololihiaad u gashay waxyaabihiaad ku kasbatay in aad xildhibaan noqoto intii aanan dalka ka tegin halkan waxaan ka shaqeyn jiray ururada bulshada gobol iyo dal ahaanba taasi waxa ii suuragelisay inaan fursad u helo oon ogahay sida loo sameeyo isdhexgalka maadaama halkan aan ururka sayska ahaan jiray xubnaha ugu firfircoon ee howlaha badan wada iyo dalada Soonyo iyo networkka badan oo Soomaaliland ka shaqeeya markaan halkaa tagay degmada ama gobolka aan deganaa way ku yaraayeen ururada bulshada ama jaaliyada waxa loo yaqaano madama aan markii hore the background-kiigu ahaa inaan ka shaqeeyo civil society-ga waxaan ii suura gashay inaan Soomaalida halka deganeyd aan ku heshiino inaan sameyno jaaliyad ama urur Soomaaliyeed oo wax ka qabta baahiyaha jira sida meel ay ku tukadaan waxbarashada caruurta iskuulada tagta laga caawiyo isdhexgalka bulshada sidii dadku horey ugu socon lahaayeen shaqooyin loo heli lahaa taasi waxa ii saamaxday inaan markaa isbarno saan kuu sheegayay maayirka degmada degmadeeda intuu sanadihii u dambeeyey ama tobankii sano ama muddooyinkii u dambeeyey waxaa hogaaminayay xisbiga la social democrat ama xisbiga shaqaalaha labor ba af ingiriis lagu yiraahdo labor part laakiin anaga waxaan ahaa social democrat waa xisbiga ugu weyn dalka ee kasoo xisbiga xaakimka markaa Soomaali lagu sheegay raisul wasaaraha dadku uu kasoo jeedo uu ku soo baxay xisbigaas baa waxa ii miday gudoomiyihiisa degmada wuxuu igu dhiirigeliyay inaan xubin ka noqdo xisbiga social democrat si aan saameyn ugu yeesho bulshada soo galootiga ah oo markii hore aanan howlaha isdhexgalka aanan saameyn badan ku lahayn isla waqtiga waxaa soo bilaabmay
duufaanadii ka dhacay bariga dhexe ee dimuqraadiyadda ahayd waxaa dalka Sweden soo galay dad aad u fara badan oo carabaha iyo ka yimiday tusaale ahaan Syria wadamadan kale ee Tunis wadamadii badneyd carabta ahayd taasi waxaa loo baahday barnaamijyo isdhexgaleed oo anfac u leh sidoo kale waa in la helaa siyaasiyiin matala dalka ajaanibka anigu marka halkaa joogo soomaali kaliyatay ma dooran codka ugu badan soomaali baa isiisa inta badan laakiin waxaa jooga ajaanib badan oo carab baa leh albaani baa jirta qolalahada oo balkaniska ka yimiday oo aad yaqaan oo badan oo sagaashameedyadii dagaaladii ka dhacay balkaniska dad soo degay oo 12-13 sano degan dalkaas waxaa jira dad ka yimiday latin america iyo kuna degan waxaa degan dad ka yimiday wadamada la yiraahdo filibiin iyo meelahaas oo ajaanib ah laakiin marka halka la joogo waxaa la isku yiraahdaa dadka soo galooti baa la isku yiraahdaa qofkii aan dalka u galay u dhalan marka dadkaas oo dhan baan cod si loogu uga helo xisbigu wuxuu focus ka saarayaa inuu helo siyaasiyiin ka dhex muuqda bulshada sidoo kale iyaga codka keeni kara ku kasbi ka dhaadhicin kara siyaasadda iyo mabaadiida xisbiga Sweden waa dalalka xisbiyada badan leh waa dal boqortooyo ah oo boqor baa maamula laakiin ra'iisul wasaare dalka xukuumadiisa wada marka tartanku dhacayo waxa tartama ilaa 8 xisbi oo midig iyo bidix u kala baxa garabka midig iyo garabka bidix anoo garabka markasta waxaan nahay casaan kale ilaahdo oo anaka hoggaamina dalka inta taariikhdu jirto inta ugu badan social democrat baa la xisbiga shaqaalaha marka xisbigaas aan kamid muuqday waa xisbiga inta badan danaha dadka soo galootiga ah iyo shaqada iyo sinaanta dadka ka dalka ku dhashay ee kombaniyada waaweyn leh iyo qofka soo galootiga in nolosha ay u sinaan karaan xisbiyada ka shaqeeya weeyaan waxyaalahan xisbiga ku galay sida marka aan ku galay in muddo xisbiga ku jiray marka xisbiga marka aad gasho waxa shuruud ku ah inaad bixiso qaranka ama inaad xubin ka tahay xisbiga contribution ka xisbiga deetana xisbiga marka waxa jira shirar joogta oo voluntary inta badan lagu wado marka xisbiga dad active ka noqoto oo shirarka ka qayb gasho oo gudiyada ka qayb gasho xisbiga wuxuu arkay inaad tahay qof waqti geliyay isagu marka wuxuu ku soo jeedinayaa doorashooyinka markay yimaadaan 2014 baan marka waxa intayna gaarimo waxa ay soo bandhigay ninka maayirka ka degaha ka aha degmadu inaan ka noqdo musharaxiinta 2014 way igu adkaatay oo dadka fikir badan kamaan haysan sidii degmooyinku u shaqeeyaan walow aan ku dhex jiray haddana mid kaan wareysi badan iyo xog badan raadiyay waxa la igu qanciyay inay tahay jidka kalaatay dadka lagu dhexgali karo halkaas aan ka bilaabay siyaasadda oo doorashada kaga qayb galay doorashadu markay dhacdo waxaa jira xisbigu wuxuu leeyahay san imika la leeyahay qofka ugu cod badan ayaa ugu soo horbixi raba ma jirta halkaas waxaa jira waa party list weyn li xisbiga soo hormariyay dadka u soo baxay sidii dowladaha hoose halkan markii ugu horeysay oo kale ku soo baxeen doorashadaas aan galay haddana muddadaas oo dhan waxaan ku jiray hawlaha systemka dowladda hoose ee aan ka shaqeynay gudiyadan kamid ahaa waxa la yiraahdo irshatre ama subliyant ah ayaan ku jiray waxaan ka shaqeynay arrimaha bulshada degmada gudiyadan ku jiray kadibna hadda 2018 doorashadii labaad ee dhacday doorashadii aan galay alxamdulillah waan ku guuleysanay markii horena anaga hoggaaminayna 4 sano ina soo dhaafay haddana degmadaana ka xisbiga ayaa maayirka wana fursad fiican oo ku soo bandhigi karto afkaarta dadka ajaanibka ay qabaan dadka soo galeytiga qabaan sidoo kale aad ka qayb qaadan karto horumarka degmadaada waa tahay ka hor intii aanad noqonin xildhibaanka aad isku soo sharaxday ama baad tiri waxaan ka mid ahay xisbigaasi dalkaasi talada hayay dalkii Sweden bulshadii markaasi kugu xirnayd si u arkayeen waxay ku arkeen maxay ahayd inay qof ku taagan waxay ku arkeen qof khiyaali ah wadognahayo dadkeena Soomaaliga inta badan guud ahaan marka wax cusub qofku lagu arko waxa loo arkaa waxaan suuragal ahayn dad badan oo waxa jiray 30 sano tooy dalka inaan xisbi ka mid noqdo oo waliba aan musharax noqdo waxay u arkeen waxaan suuragal ahayn dalkaas waxa waxyaalaha fursadaha yaala ama waxyaalaha aad kugu fiican yahay waxa kamida dalka hadaad tagto ninka 30 sano jooga ama 4 sano joogay iyo adigu hadal sharci kale idin dalka fursadu way niisimeen
kolba qof kasta ayba waa galaangalka iyo shuruucda dalka yaala sida uu fahmo. waxaa adkaatayna dadka qaarkood kale adhacyo 20 sano dalka jooga yidhaahdaan waxaan macquul maaha inaad xisbi ku biirta ay wax fudud maaha in qofku musharax noqdo ay wax fudud maaha. gobolka aan degana qofku horeeya jaaniba dee tartan galana waan ahaa. gobolka awdal marka la yidhaahdana qofku ugu horeeyay dee siyaasadda Sweden ka dhex muuqda waan ahaa. marka dad badan way qaadan waayeen laakiin xaqiiqa markii qofku systemki wax ka garanaya adduunyadu maanta way fudud tahay oo waa ituso itaabsi. waa tiknolojiyada aad bay fududo. hadda waxaad arki kartaa hadda website hay-ad kasta oo jirto oo dowlad ka mid ah Sweden waxay leedahay website xogteeda iyay ku kaydsan yihiin iyo warbixinteedu. markaad qofkii tusto say wax yihiin marka uu xoranya waa possible wax suuragal ah. marka way adag tahay horta wax cusub qofka inaad kala dhicin karto oo system ahaan furfurnaanshaha inta la eg dalku inuu leeyahay dad badan oo fahamsanayn baa jira. dalkaas xuquuqdiisa waxaa ka mid ah haddii dalka aad degan tahay deganaansho joogta ana ku haysato 3 sanana aad degan tahay xaq waxaad leedahay in degmada aad degan tahay lagaa doorto adna wax dooran karto. haddii dalka aad muwaadin ka tahay waxaad xaq u leedahay inaad doorasho kastoo dalka ka dhacda ama ta Yurub ta baarlamaanka ta gobolka ta degmada intaba inaad xaq u leedahay in lagu dooran karo adna wax dooran kartid. taas markaa waxay ku xiran tahay dariiqa aad marayso oo dee ma jiraan musharax madax bannaan halka waa in qofkii xisbi uu ka mid noqdaa xisbigu qofka u suurageliyaa inuu qofka aysi noqdo party listkiisa uu soo gali karo fursadna u heli karo inuu markaa noqdo musharaxiinta fursadda u heli karaa. tusaale ahaan waxaa jira qof cod helay suuragalka ah 100% cod badan helay laakiin aan ku shiri karin liis partiga xisbiga 10 qof ee u horeeya. taas waxay suurageliysaa qofkaasi inuu markaa uu ku soo bixin laakiin xisbigu kolba sidu priority qofka u siiyo u siinayo waa mahadsan tahay. ka xildhibaan ahaan degmadaad haatani ku sugan tahay maadaama uu ajaanibka ku nool dalkaasi Sweden gaar ahaan degmadiina aad adigu maad aragtay xildhibaan matiliyaad u tahay waxyaabaha aad ka qabataan golaha deegaanka ee xildhibaan ahaan aad bulshada u qabataan ama xaggaasi shaqadiinu ay tahay maxaa? horta waxaa jira sida aynu u naqaano xildhibaannimo ama qof ka mid a councilka degmada halkan fikirka aynu ku haysano markaan joogno degmadan buurama ama soomaali ahaan aanu aaminsannahay iyo halkaasay tahay aad iyo aad buu kala duwan yihiin. qofka dad dowladda hoose yaynu kusoo bilaabay dowladda hoose markaynu joogno waxaa loo kala saaraa siyaasi iyo shaqaale. siyaasigu waa qofka go-aan gaarista sameeya ee ah decision makerka ama siyaasada degmada cidda dejisa ee ogolaansho siisa. shaqaaluhuna waa fuliyayaal. anagu markaan nahay siyaasiyiin ama xildhibaanahano ama xubnaha golaha deegaanka ee la doortay marka la yidhaahdo waxa weeyaan shaqadeedu waxa weeyaan in aan tusaale ahaan qof kasta 90% golaha deegaanku degmadeedu waxaa leedahay 40 xildhibaan. 40 xildhibaan marka la yidhaahdo 80% intooda badan waxay u shaqeystaan sida normalka ah. nin wuxuu leeyahay warshad, nin bas buu wadaa, nin waxa weeyaan macalin, mid waa beeshin. marka qofku shaqooyinkiisa gaarku wataa laakiin waqti ka mid a waqtigiisa oo tusaale ahaan 40%, 30%, 50% oo marka 8 saacadood la yidhaahdo toddobaadkii 2 cisho ama maalin ama waqtigiisa ka mid ah ayaa waxay tahay inuu geliyo arrimaha bulshada oo ah siyaasaddii degmadiisa inuu ka qayb qaato. marka ka qayb qaadashadu waxa weyaan tusaale ahaan waxaan fadhiyaa 2 guddi iyo golaha deegaanka. marka bishii 3 cisho ka mid ah ayaa waxay tahay inaan degmada u shaqo tago oo aan maalinta golaha deegaanka guud kulmayaan maalinta gulbada guddiyan ka mid ah ay kulmayaan oo ah in shaqaaluhu ay soo ururiyaan wixii cases ama shuruuc ay sameeyeen ama xeerar ay sameeyeen ama howlo fulineed la sameynayo. maalintaas buu loo keenay guddiga arrimaha bulshada iyo shaqada ama arrimaha 5 guddi buu golaha deegaanka ka kooban yahay. guddi kastaaba waxaa jira department ama waax u qaabilsan ay hoos tagto. waaxdaasaa soo diyaarinaysa wixii looga baahan yahay bishaas degmadan inay shuruuco iyo system ay hirgeliso. tana siyaasiyiinta la hor dhigay. siyaasiyiintu markaa way ka doodayaan. markay ka doodaan waxay odhanayaan waxaan waa wax suuragal ah waan ansixinaynaa
waxaan waxaan u baahanahay faahfaahinteeda inaan tustaan aan ka daba tagno oo say waxaan suuragalay aan eegno qaarkoodna aan ku celinno waxaan suuragalmayna soo furfura marka siyaasiga doorkiisu waxa weeyaan in shaqaalaha aan ku kontroolno in ay siiyaan adeeg bulshada sidoo kale aan dhageysano bulshada oo ogaano adeeg ay helaan ma ku qanacsan yihiin siyaasiga ama xildhibaanku doorkiisu waa intaa laakiin in intuu tago xafiis ku leh joogto ah ma jiro oo xildhibaani degmadeeda waa tahay inta badan marka loo eego xildhibaanada golaha deegaanka halkaasi waad sheegtay in shaqadoodu ay tahay inay qaabkaasi u shaqeeyaan waxaa jirin xildhibaanada golayaasha deegaanka ee soomaalida oo kale haddii loo eego ama somaliland aynu ku sugannahay haddii loo eego waxay keenaan iyagu mooshino ka dhan ah xildhibaanada maayirka degmada markaasi jooga sidoo kale waxa ay baarti ka yihiin dowladda hoose oo arrimaha bulshada qaaro qaabsa howlo noocaasay ka hayaan idinka xaggiinaas oo kale waxay ku koobantuhun inaad intaad sheegaysa may waxyaalo badan oo halkan aan suuragalkahayn baa halkaa ka suuragala tusaale ahaan halkaas mabaadii baa la isku hayaa iyo xisbiyo waxaan kuu sheegay in dalkaasi degmadeeda ama dalka guud ahaani ka jiraan sideed xisbi sideedda xisbi ayaa waxaa jira cid kastaba golaha deegaanka cid baa uga soo baxaysa sideedda xisbi markay xubnaha uga soo baxaan tusaale aniga xisbigayga social democrat waa xisbiga ugu weyn dalka degmadana ugu weyn waxaan leenahay 17 xildhibaan baan ku leenahay waana majoritiga ah marka cidda annaka marka nala ah dhinaca bidixda ah ee aanu ka afkaarta guud ka midaysannahay ayaan waxaan samaysanaa coalition ama waxaan samaysanaynaa wax lagu qalaab qaysanaya koox muxaafida oo hogaamisa degmadii iyo koox mucaarida oo ah xisbiyada mucaaridka oo is-urursaday oo iyaguna samaystay coalition ama qeyb ka mid a deetana qeybta hogaamisa ay markastaayba waxaa kasoo horjeedaa tusaale ahaan anagu waxaanu ku hogaaminaa majority oo ah 3420 xildhibaan markaan nahay 24-kii markasta anaka hogaaminayna degmadii guddiyada degmada sa loo dhisayana waa saas oo ah shanta waaxoodan ka kooban yahay guddiyada golaha deegaanku wax kasta guddoomiyahayga guddoomiye ku-xigeenkayga waxaale coalitionkayga ama isbahaysigayga maxaafidka ah marka markaan degmada aan joogno siday wax ku bedelmi karaan waxa weeyaan in coalitioniska ama isbahaysiyadaas mucaaradka iyo maxaafidka ah ee iska soo horjeeda midig iyo bidixda ah ay xisbiyada qaarkood isbedelaan mabaadidoodii wax ka bedelaan qeybta kale ku biiraan sidaas kaleetaa lagu hogaamin karaa laakiin afkaar baa halkaas iyo mabaadida ah sidee baa loo arkaa sidee bulshada isku dhexgelin karaa sidee baa shaqo abuur loo samayn karaa waxyaalaha laisaga hor yimaada sidee degmada loogu soo kordhin karaa wax kastan ka qurux badan qodobada caynkaasa ah ajendayaasha ugu muhiimsan wax loogu bedeli karo sida caadiga ana labadaas isbahaysi ee midigtiyo bidixda ah ayaa degmada ku dhisan tahay taasaani wax iska bedelaan oo ah doorashadu markay dhacdo haddii garabka midig laga awood bato doorashada lagaga awood bato garabka bidix baa hogaaminaya garabka midig marka aamusi maayo odhan maayo garabka bidix baa hogaaminaya wixii ka qaldama garabka bidix inta uu hogaaminayo ayuu markasta ballaanka soo dhigaya sidaas ayuu dalka ku dhismi karaa waa tahay marka loo eego xildhibaanada golaha deegaanka ee tusaale ahaan degmada buuramo kale iyo markaad eegtid qaabka idinku aada u shaqeysaan iyo qaabka xildhibaanada golaha deegaanka ee buurama amaba magaalooyinka kale ee somaliland ay u shaqeeyaan mu wax iskaga mida ma jiraa wax iskhilaafaya ma jiraa bal sidee kuula muuqataa tana horta ka koob oo dalkeenu xisbiyuu leeyahay xisbiyadu mabaadi adduunyada jirta baa jirto oo haybsooc ah in ama marka la ablaablinaya xisbiyada ama xisbiya siyaasadeed marka laga hadlayo loo tixraaco tusaalean labor baa jira waxaa jira mataqaana liberation baa jira waxaa jira xisbiyada shaqaalaha xisbiyada mataqaana waxaa jira kala duwan baa jira dalkeenu wuxuu leeyahay saddexdaa xisbi ayay golaha deegaankuna ka yimaadaan laakiin marka golihii deegaanka ay yimaadaan marka imanayaan lasoo doorayo qaab baynaku usoo doonnaa oo reereysan mabaadida xisbiga laguma soo dooro xisbiga mabaadidiisu haddii ay ka awood badan yihiin tareerka
mabaadida xisbiga ah ayaa lagu shaqayn lahaa oo horumarka iyo maamulka degmadu ka koobnaan lahaayeen. Laakiin naga xisbiyadii shaadhowga ay sare weeyaan, laakiin waxa lagu soo doraya waliba maxay waa reero. Markay yimaadaan xisbiyadii ku soo baxaan loo soo maro xisbiyadii ee golaha deegaanka xilibaanka yimaado, haddana xisbiyada halkaas ay ku harayaan. Marka la bedelayo inta badan saan arko media ka arko inta 10 sano ee dambe maan joogin golayaasha deegaanka, marka la bedelayo maayirka ayaa loo eega horta xisbiga xaakimka ama ka soo jeeda xilibaanka la doonayo inuu degmada maamulaayo taakiya taadana la eega criteria xisbiga dib loogu noqdo. Laakiin ma jiraan shakhsiyaad ama xisbiyo mabaadii leh oo aragtiya leh, tusaale ahaan xisbiga wadani, xisbiga kulmiye, xisbiga ucid, mabaadi guud oo ololaha ay ku galaan oo ballanqaadiya bulshada ah oo u qoran oo bulshaduna kula xisaabtami karto oo xisbiga ugu codayn karto ama shaqsiga ugu codayn karta ay ma jirto. Shaqsiga waxa uu codeeyay cid gaara, markuu meeshii tagana waxay noqonaysaa miiskii waxay isugu imanayaa dee nin walbaba ciddii u soo codaysay inuu matalo degmadii madalhadeedii markaa laa ka baxaysa, oo waxay noqonaysaa iyo mabaadidii guud iyo ballanqaadadii xisbiyadu sameeyeen halkii doorashadii ololihii bay ku haraysaa. Halka halkana lagu xisaabtamaya annaka maxaad ballanqaad degmada, waxaad ballanqaaday inaad basaska bulshadu raacaan da'da ka yar 21 bilaash looga dhigo sanadkii hore kama digin sanadkan maxaad kaga qorsheysan. Waxaad ballanqaaday inaad samayso goobo dabaaleed oo caruurta ah oo bilaash, maxaad samaysan? Saasaa loo xisaabtamaya xisbiga ballanqaada. Cidda xisbiga ay keensatana way fuliyaan halka. Tusaale ahaan waxaan ballan qaadnay annagu markii doorashada Angelina 17-ka in dugsiyada layla KG-ga ama xadaanada oo halkaa lacag badan la qaado, bal bil kasta bisha toddobaad haduu qoysku hal ilmo u dhigto, haduu 10 ilmo u dhigto, in bilaash looga dhigo si fasaxa ay uga faa'iideystaan dhaqaalaha halkaa loogu deynayo qoyska waqtiga fasaxa ay meel ugu bixi karaan. Sanadkii horeeyay degmada doorashay gashay way adkayd xaaladahay qaarkood, laakiin waxaa ka go'naa maadaama annagu ay nagu doorteen mabaadiid iyo wixii aanu rabnay inaynu fulino. Hadda bishan sanadkan imika 19 waan fulinay in bilaash looga dhigo xadaanooyinkao dhan. Waxaa dhigtaa almost laga yeelo dhowr kun oo caruur ah degmada ka mid ah. Sidoo kale waxaan ballan qaadnay in dadka 60-ka ka weyn iyo dadka 20-ka ka yar looga dhigo basaska iyo jiimka iyo ilkahaba in looga dhigo bilaash. Waana ballan sideedii loo fuliyay. Marka ballanqaadada xisbiga sameeya, xisbiga musharixiintiisii soo baxayna way fuliyaan. Halkan halka ay xisbigu wuxuu doorashada ku soo galo ay ku hadho ololihii doorashada ee cidda fulinaysa ay noqdaan shakhsiyaad cid gaara matalaysa. Taas ilaa aynu ka baxnana horumarkeenu wuxuu noqonayaa ku marka doorashadana gaara oo ballanqaada fulinteedina caqabad ku noqoto inay degmadii hore u socon karto. Maasantahay. Waa tahay. Haddaynu ka imano golayaasha deegaanka iyo qaabka ay u shaqeeyaan magaalooyinkaasi, adigu Cabdicasiis ahaan intii aad xildhibaanka ahayd amaba aad ka mid ahayd xildhibaanada dalkaasi, kulli waa markuu ugu horeysay saan filayo aad buurama timaado, welina maan arag waxyaabo ka mid a waxqabadkaaga oo ku soo aadan magaalada Buuramo oo aad ka mid tahay, arrimahaasoo kale maxaa lagugu dhex arki? Mahadsantahay. Horta waxaan u yimiday shaqo umaan iman wakiilla kamaan ahayn degmadii aan ka socday. Hadda waxaan u yimiday inaan magaaladan ku dhashay aan imaado oon soo booqdo ehelkii iyo qaraabadii halkan joogta. Laakiin inta aan joogo wixii aan waayo aragnimo iyo xiriir ama fursado kale ee jira aan u bandhigi lahaa dadkayga iyo golaha deegaanka iyo baldeysi aynu warbixinta iyo xogta u sheer gareyn lahayn ama u wadaagi lahayn. Maalin kasta waan wadaa. Hadda waxaan insha allah qaybin doonaa marka wareysiga ka bacdi muraayadaha indhaha oo dadka indhaha wax ka qaba ah oo si mutadawacnimo aan uga soo qaaday Sweden. Ma badnaa muraayadu, laakiin ay tahay hawl bilowa oo hay-ad caalami oo la yiraahdo Lions Club oo halkaa ka jirta oo hawlo badan ka qabata Afrika. Markii horeysay halka aan bal u daah furnaa ay tahay
waxay ciyaal bay qoraan, waxay sameeyaan medical supply oo caafimaadka, qalabka caafimaadka isbitaalada ku caawiyaan. Hawlo badan oo inaka inoo muhiim bay qabtaan, laakiin waxay u baahan yihiin xeer iyo transparent, wixii in la tuso dadka horta in halka wax ka soo gali karaan baahiyaha jirana aanu geyna halka. Sidoo kale waxaan ka qayb qaatay Burma Book Fair oo intan iminka aynu ka hadlayno aan la sheergareeyey bulsho badan oo dhalinyaro u badnayd oo su-aala liiga weydiinaya panel baan lahaa. Aanu dhowr qof xildhibaan golaha deegaanka ah oo iyo wiil ka shaqeeya isna dowladaha hoose Holland iyo aan kaga qayb qaatay oon la sheergareeyey balse u shaqeeyaan waxa sida yihiin dowladda hoose cidda la xisaabtanta iyo wixii aan ka qaban karo information sharing ba. Marka sidoo kale beri waxaan ballansannahay maayarka iyo golaha deegaanka qayb ka mid a oo aan rabnay inaan bal aanu samayno somehow sidii wax loo samayn lahaa aan dadkeena aynu isku baraarujin lahaynoon xog kala qaadan lahayn. Marka intaan joogo kolley buuramoon koobnaan maayo argeysa wantig insha allah iyo magaalooyinka kaleba in dadkeena aan u faa'iideyno oo baldeen lahno de aada bay u kala fog yihiin cawaaqibta aan ka hadlayno 700 oo kun sano waxa laga yaabaa 700 kun iyo 600 in Sweden maanta halka ade aynu marayno aynu marno ay maraysay oo de waqti waaye badan iyo waqti badan inoo kala dhexeeyo laakiin de waa inaad leenahay inaku ujeedooyin iyo hadafyo de inoo suuragali kara taana de shacabka iyo dadka hogaamiyo oo wada shaqeeyo isla xisaabtamaga ku imanaysa maantantahay waa tahay waxaynu daawadayaal ku dhownahay gabagabadii barnaamijkan uu martay ugu ahaa xildhibaan Cabdicasiis Diriye Daahir. Cabdicasiis, kulli waxaa tahay siyaasi, waxaad noqotay qof siyaasi oo ka mid ah siyaasadda, meeshu doona baa ka ahaaday. Adiga iminka ka Cabdicasiis ahaan, maxaa kuugu xigay xildhibaannimadan oo aad rajaynaysa inaad uga gudubto? Waad mahadsan tahay. Horta marka aad wadamadaas Yurub sida dunidan ama si kala loo dhigay Soomaaliya ama Afrika marka laga hadlayo siyaasigu waxa weeyaan waa loo shaqo tagaa. Halka inta badan siyaasaddu waxay tahay war bulshada maxaad ku kordhin kartaa. Haddaanu degmada iyo golaha deegaanka ka mid ahay, sidoo kale waxaan ahay siyaasi gobolka ah oo gudiyada gobolada ka mid ah, xisbi ahaan iyo siyaasad ahaanba hoggaan ahaanba. Waa suuragal in mustaqbalka soo socda de noqdo aan isku sharixi karo, xaq baanu lahayn si sharaxo xisbigana kalsooni baan ka haystaa inaan baarlamaanka isku sharixi karo oo ah halka ugu sareysa siyaasad ahaan oo ka yimaadaan xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo wax oo dhamma ka yimaadaan. Laakiin so far maadaama aan qoys ahay aan halkaas howlo badan ii yaalaan hadda ilaa hadda waxaan isleahay degmadu howl badan baa taalaa aan deganahay. Inta aan bal horta fikirkayga isbedelay horta halkaas qorshaygu waxa weeyaan balda wixii aan degmada horta ku kordhin karayo 10 sano 5 sano soo socda imika doorasho 5 sano imika 4 sano la doortaa 4 sano soo socda kadib markaas ay ku xiran tahay dooda iyo tuhunada iyo mataqaanaya howlaha ka yimaada xisbiga dhexdiisa iyo sidiida xisbigu u kala xusho xubnihiisa xisbiga ee degmada iyo gobolka cidda uu sharaxanayo gobolka iyo baarlamaankaba. Taas marka waa waqti. Sidoo kale de halka maanu dhashay anugu iyo caqabadaha yaala dalkaas waxaa ka mid ah marka aad tagto xildhibaan noqoto de shirar caalamiyad ka qayb galaysaa, kuwa degmad, kuwa heer national ahaamad ka qayb galaysaa, qofki Swedish markaad sheekaysataan ku raado horya luqadaada aad bay fiican tahay degmadaasaad ka mid tahay haayo markaad sheekaysataan bas wuxuu ku oranayaa halkee baad ka timiday. Waxaan ka yimid degmadaas baan ka yimid may halkee baad ka timiday marka agee hore waxaan ka yimid aleen ka yimid Soomaaliyaan ka yimid Soomaaliland baan ka yimid Buura baan ka yimid marka halka markasta kulli shay rajici la aslihi qof kastaaba halkuu leeyahay buu leeyahay anu Buurama iyo deegaankayga Soomaaliland baan lahay. Toogu muhiimsan aan ku riyoodaayna waxa weeyaan in sawirka halka yaala ay halkan uu ka hirgali karo oo ah de Buurama bilicsan sistemka aan ka sheekaynona leh dadku ay simay u siman yihiin ay ka qayb qaataan siyaasadda ama de iyadoon cid gaara loo eegaynin horumarka si loo rekomend garanayo ama loo soo jeedinayo talada dad si loo qurxinayo magaalada loo siman yahay. Marka toogu muhiimsan waa taa.
gabagabadii waynu joognaa kolay bal wixii markaad aragtay somaliland si guud markaad u eegtay magaalada booramood imika ku sugan tahay markaad kuley waxaad ka qayb qashay kulamo badan sidaad sheegtay boorama buug feero kalo barnaamijyo kale oo magaalada boorama horumarineed ka socday guud ahaan degmada boorama iyo khibradaadii adigu aad maadaama oo wadamada yurubta dal ka mida aad xildhibaan ka noqotay tala ahaan iyo tusaale ahaan iyo toosin maxaad usoo jeedeen lahayd bulshada horta sida guud ee dalka nationally markaan adduunyada ka hadlayno internationally dadka ayaa dowladda ah cidda hogaamisaayey waa ciday doorteen iyaku inay hogaan oo bideen dadku waxay rabaana ayay noqon kartaa cidda hogaamisa ay ku hogaamin kartaa sida rabitaanka dadka haddii looga dhinac looga soo dajeesto in boorama ay qurux badnaato maasha allah 10 sano ka hor markaan ka tegay maanta aada bay u kala duwan tahay jidad baa dhex maraya waxaa jira isgaarsiin baa jirta qurux badan waxaa jirta transportkii baa yimido oo basas baa yimido bajaaj baa yimido dad qof waa dad shaqaal jawar dabadeeda faaraxi dhaadha ceega ayaan shalay tegay markaa halkaas dadka dad baabuur aad wada waxaa helaysaa cidku keenta suuqii bartankeegi horumar waa yimiday laakiin wax kastoo yimaada ay waxay leeyihiin saameyntiisa iyo waxay u baahan istraatijiyad in degmadu ka leedahay tusaale haddaan kuu soo qaato jidka iskuulka hormara iskuul ka mida degmadeeda hormara waxaanu ka doodaynay 3 kalfadhi waxaanu ka doodaynay inta laga dhigayo xadiga baabuurku socon karo golaha deegaanka doodayeen ma waxaa laga dhigayaa 30 ma waxaa laga dhigayaa 20 maadaama caruur ka soo bixi karto ma waxaa laga dhigayaa 40 kilometer baabuurku socon karaa marka degmadii marka ay wax badan ku soo kordhaan gaar ahaan gaadiidka oo soo fara badanaya welina halkii ay joogtay 10 sano 20 sano ka hor weli awna systemkii wax iska bedelin waxay noqonaysaa magaaladii waxay noqonaysaa inayna hufnaan iyo bilicdeedii ayna soo wada bixi karin marka waxaan ku talin lahaa bal gaadiidleyda dadku inay u dhug yeeshaan bal systemka dadka dowladda hoose u dejiso dowladda hoose waxaan ku dhiirigelin lahaa waliba guddiga gaadiidka ama guddiga dhulka iyo wasaaradda gaadiidku inay shuruuc fiican u sameeyaan bajaajta basaska baabuurta kale brefadka baabuurta waaweyn xamuulka ah ee magaalada dhex maraya sidoo kale waxyaalaha aan aadka u arkay waxaa ka mid a jidadkii magaalada oo ah dabilicda magaalada oo ah tusaale ahaan xaafada aan deganahay baan maalindhoto dhex lugeeyey meelaha qaarkood waxaa adag in xataa qofkii hadday dhibaato timaado baabuurkii ambalaaskii ama taasi timaada ama wax yimaadaan inuunu baabuurkiiba xataa mari karin qofku markuu danta guud ilaaliyo ayuu tagaarka ah ayaa dadka nool mid gaaru laakiin ta guud dadka ka wada dhexaysa waa in laga wada damqadaa in xaafad kastaabay heli karto ama district kastaaba ama deegaan yaroo kastaaba u heli karo meel ay dowladda hoose kula xisaabtami karaan meel caruurtii ku ciyaari karto meel dabaaleed goobtii libraryigii sidii u qaabayn lahaayeen degma dadku hadday isqaabeeyaan degmadii way ku dhiiri gelin karaan ama saameyn bay siyaasadda ku yeelan karaan jidadkana waa waxa ugu muhiimsan waad mahadsan tahay waa tahay aada baad umahadsan tahay daawadayaal intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii wareysiga gaarka aan kula yeelanayay xildhibaan cabdixasiis diriyo daahir barnaamijka kamaradda quruxda badan layaa daawanaysaan waxaa ku howlanaa oo inoo duubeeyay cabdilaahi daahir wacaysoon aad iyo aad ugu mahad celinayo soo kale farsamada iyo editinka barnaamijku waa isla cabdilaahi daahir wacays ibraahim cabdilaahi ibraahim suxufi ayaa qeybigala ahaa barnaamijkun aad iyo aad ugu mahad celinayaa barnaamijka waxaan ila socodsiinaysay anigu waa shukriya cabdicabd ilaahi itiin ku kulmi doono barnaamijkani mid lamida waxaan ugu dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.